دوان يلا قيمتنا وقيمتنا ما وراك وعلي دين عبد المسيط املك اسبريس كدرس لعقت هذا كان قادو ميل والبط عالم كاكاكا سوغنت هاي وحاد كيليسا اديكو فنان اي امانا كودي هنتاي لما هنك فايديسو اديكي دا امل جروب امل جروب امل جروب horta anko rayo qodobada kale iyo wararka walaal dhinaca cadmaasiyada isla markaana magaalada Kismaayo anigu horeysii ayaa wali xaaladeedu waxay u muuqataa inay uga shwaashtahay waxana ay sidoo kale rogaal celis laga dareemay xubnaha golaha imaartay isugu yeeray beesha caalamka ee James Wan uu hoggaaminayo kuwaas oo shaafalateenayay maalmihii ugu dambeeyay isla markaana waxa ay si dadban ugu gacan saareen waxa ay ugu yeereen horumarka laga sameeyay dhinaca balanqaad ku saabsan in doorasho dib loo dhigo warqad uu James Wan uu soo diray isla markaana uu u diray xubnta markaasii gudoomiyaha golaha gudiga doorashooyinka xuduudaha dr Hamza Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in ay ka mahadcelinayaan isbeddelka ay ku sameeyeen iyo dibadigista ay ku sameeyeen arinta ay yiraahdeen ku saabsan doorashada iyo dibadigisteeda hase yeeshee waxa ay sheegeen in warqadaha ay direen dhamaantood ay ka tarjumaysaa ay yiraahdeen in uu la sameeyay wax xogaa horumar laakiin waxay ka digeen in aysan ku filayn dhamaan arrimaha ay dalbadeen waxa ay laxa lagu yiri warbixinta hogii ay soo dhaafsanay 8 bisha agoost ee aan ku saabsanaa oo ay saaxiibada caalamka Soomaaliya ay soo direeyeen waxay ahaayeen ayay raadin dhamaan kuwo loo baahan yahay in lagu sameeyo habraac isla markaana waxaan heli karnaa waxaan rabnaa inuu in la isku haleeyo ama isku haleey laga muujiyo in dadka iyo waxa la yidhi deegaanka reer Jubaland ay helaan taageerada beesha caalamka sida daraadeed waxa loo baahan yahay in ay doorasho kasto halkaas ka dhacdo ay noqoto mid hanaata isla markaana qancisa ayaa la yidhi dhamaan dhinacyada ay arintu ka dhaxayso sidoo kale ku dhacday si salmi ah oo nabadgelyo ah waxa uu James Wan warqadiisa oo sidoo kale uu ku qoray in warqadoodii 16kii jawaab 16kii bisha jawaabta laga bixiyay ay taa mid ay ka mahadcelinayaan taasoo ka jawaabisay qodobba kamid ay yiraahdeen kuwii ay u soo jeediyeen inta lagu guda jiray ayay raadeen shirki ka dhacay magaalada Kismaayo kuwaas oo xubno ka socday ayuu yiri xubno hoggaaminaya isaga laftiisa oo Mr. James iyo sidoo kale kuwa ka socday Amazon iyo Igad ay ayaguna ay ka wada hadleen 15kii bisha wuxuu dhamaan wada hadalladii ay horey u yeelanay ama qodobadii aan dhawaan aan horey isku wada weydaarsanay waxa ay la xiriireen sidoo kale ayaa leeyahay warqadii aan idin soo dirnay ayuu yiri bishii 18deeda iyo 19keeda waxa uu sidoo kale sheegay in ay ka mahadcelinayaan saddexda maalmood ee dib loo doorashada laakiin waxa uu calaamad su'aal galiyay in beesha caalamku ay taageeri karto qorsho kasta oo ay wadato ayuu yiri Jubaland gaar ahaan qaybta haatan gudiga doorashooyinka ilaa iyo inta laga hubinayo in la qanciyo dhinacyada oo dhan iyo in sidoo kale la hubiyay ayaa leh arrimahaas dhamaan arintaas warqadaasi hase yeeshee waxaanan lagu daadifay labadii gudoomiye ayagoo lagu doortay gudaha magaalada Kismaayo shalay galab kuwaas oo iyaguna xaaladda si cakray waxaana arinta Jubaland wali ay u muuqataa mid uga shwaash hase yeeshee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna dhinac kale taagan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya qoraal ka soo ayaa si ka duwan arrimahaas u hadashay tiraaca warqadda oo gudoomiyadu ugu sareysay isla markaana lagu sumadeeyay wax uu u eeg in markaas ay ahayd muddo hore oo horey malaha loogu diray dawladda dalkaasi 7 sumadeeyay 6 bisha 7 laakiin dib loo soo saaray 17kii bisha oo shalay ahayd ama xalay ahayd ayaa waxaa la sheegay in tixraacyada habraacyada waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay duushisiinta ka soo baxay baa la yiri 25kii May ee sanadkan iyo 24kii June ee sanadka dhamaan todo ku saabsanaayeen habraaca doorashada baarlamaanka shirgudoonka iyo doorashada madaxtooyada ee Jubaland tixraaca warsaxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ayada horey loo soo qaabeeyay ayaa la sheegay in ay sidoo kale tahay ayaa la yiri mid la raaco 18 August 2019 la soo saaray hadaba wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay si dhow ula socota dhacdooyinka ka dhacaya dowlad goboleedka Jubaland waxayna cadeynaysaa ayaa la yiri dhowr qodob oo soo socda waxa la yiri in habraacyada loo maray xulista liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulay aanay waafaqsanayn diiwaanka dhaqanka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta in laba baaliin in aan dariiq sharci ah loo marin ayaa la dhameystirka soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubaland saddex in doorasho kasta oo ku dhacday ayaa la waxay sifo baalmarsan dastuurka federaalka Soomaaliya habraacyada doorashooyinka ay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta soo saartay ay yihiin waxba kama jiraan ama markaas nil and void waxa afka qalaad lagu yiraahdo waa la tuuray taddaba wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta ma aqoonsana ayaa la yidhi natiijo kasta oo sharciga baalmarsan sidaa darteed si looga feejignaado qalalaasa iyo xasilooni doori ka dhacda dowlad goboleedka Jubaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in la qabto dib u heshiisiin dhab ah oo ka qayb qaataan ayaa la bulsho weynta waxa Jubaland wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato goojoogna ka noqoto ayaa la yidhi in ay Jubaland ka soo baxaan doorashooyin wadan ogol ah oo lagu qanacsan yahay oo
ka qayb qaateen dhamaan musharaxiinta baarlamaanka shirkadoonka iyo madaxtooyada oo ku saleysan xor iyo xalaal hufnaan lagu wada kalsoonaan karo kuna dhacdo jawi nabdoon marka la soo koobo dawladda federaalka baarlamaanka ayay ku celcelisay waxaana ka hadlaysaa baarlamaan qaybta ay magacaabeen dhinaca madaxweynaha ee haatan xilka hayay Jubaland Axmed Madobe laakiin qaybta kale ma soo qaadin macnaha taas wax badan may qiimeeyeen mayna soo hadal qaadin marka may oran labada baarlamaan meesha laga magacaabay labadooda may tuurin laakiin kaan bay diirada saareen sidoo kale waxay ku baaqeen dib heshiisiin runtii waxa muuqata in arinta Kismaayo ay daran tahay waxaana loo baahan yahay in laga fogaado horta isku dhac halka ka yimaada waxaana muuqata in arintaas ay noqon karto hadii horta isku dhac halkaas uu ka dhaco labada nin ee meesha ku loolamaya runtii waa madaxweyne farmaajo iyo maxamed xweyne axmed madobe asaguna maamul goboleedka haysta labadoodu waa way arintaas way galaafa doonta marka meeshaas in dagaal ka dhaco labadu waa hayska jiray waayo aad iyo aad mas'uuliyadaas ayaga gaar u taabanaysa waxa meesha ka muuqdaana waa basically weyn farta meesha ku qoranna waynu garan karnaa waxa looga baahan yahay marka in umada Soomaaliyeed arintaas ay ka feejignaarato dumad dhig Soomaaliyeed in lagu daadiyo magaalo nabadana looma baahna sidoo kale sheeyahan meesha gacanta dhaxbooday qoladan beesha caalamku ilaa hadda go'aan cad may qaadan iyaguna waxa go'aan cad oo marka sinab way wali way dhinac yaleenaya marka meesha war isku munaafaqadeenaya waxaanu ka rajaynaynaa nabadgelyo waxaanu ka rajaynaynaa halkaas in aqaliyad sax ay ka timaado ee dalka Kenya waxa asagana toddobaadyo lagu wadaa inay ka bilaabato tirakoobka qaran ee guud ee dalka laga sameyn doono 10 sanaba hal mar ayaa la qabtaa 10 sanadood ka hor ayay ahayd markii ay dadka si reer Kenya ama dowlad dalka Kenya ay qabatay tirakoobkaas ka dhacay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi bari dalka Kenya ku dhaqan ayaase waxa ay sanadkan ka baqayaan in wax istoomarin adag ay ka dhacdo arintaas ayadoo markaasi ay jiraan ay yiraahdeen abaaro baahsan oo gobolka ka jira dadkuna ay u hayaameen qaarkoodna ay gudaha u galeen jamhuuriyadda Soomaaliya gudoomiyaha gudiga xoolo dhaqatada ee dawladda ee dadka Kenyaanka ee dalka Soomaalida ah Soomaali Kenyaanka ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa waxa uu dhawaan BBC da u sheegay oo leeyahay dubad Cali Cami ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaalidu tahay xoolo dhaqato garanka uu qoyi bari xilligan abaartana ay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya Ethiopia qarkoodna ay galeen oo uu sheegay in qarkoodna gobolada kale ee Kenya ay u talaabeen wuxuuna ka digay in markaasi loo qaato ayuu yiri laga faa'iideysto markaana dadku intii kale maqan yihiin la kala markaasi tiradooda hoos loo dhigo hore waxa u jirtay markaasi in ay dawladda Kenya iyo dadka kale Kenyaanka ay wax ka qabeen 3 milyan iyo jarjar dadka kale Soomaali Kenyaanka lagu qiyaaso ay sheegeen in ay wax istaamarin jirtay oo Soomaalidu inta ka yartahay mar ay horfar media la kulantay qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee xilbanaanada ka ah dalka Kenya ee Soomaalida ah oo ka mid ah Yusuf Xasan ayaa waxa ay sheegeen in ay tiradaas ay saxayd isla markaana aysan ogolaanin haba yaraatee waxa ugu yeereen in Soomaalida la yareeyo halka dadka socota wararkii ugu dambeeyay warbixinta cadmaasiyada caalamka oo dhan ama geenka gaar dunida oo dhan ee haatan Kashmir wali xaaladeedu waa washwash ayadana waxaana ka taagan markaasii buuq xoogan hase yeeshee dawladda Hindiya ayaa sheegtay in qayb ahaan ay khafiifisay isgaarsiinta isla markaana telefoonada guryaha la gashaday landline ka leeyahay oo dhulka yaala la isku ogolaaday in dadku iswacaan balse wali waxa la sheegay in khadadka telefoonada gacanta laga qaatay mobile phone ka ay go'an yihiin sida ay sheegayso hadaba uu iyo mas'uulka gobolka si magaalada la yiraahdo Srinagar ee dawladda Hindiya u qaabilsan laakiin ismaamulka ah shahiid Chaudhary ayaa waxa uu sheegay in telefoonada qayb ahaan la ogolaaday taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Jammu oo asagana la yiraahdo Inspector Dilbag Singh ayaa asagu waxa uu sheegay in 117 qadka telefoonada ee gacanta aan ahayn ee dhulka yaala ee guriyaha ku jira xafiisyada ee landline loo yaqaan ay shaqeynayaan wuxuu yiri landline isku way shaqeynayaan waxaana ay u muuqdaan ayuu yiri kuwo si weyn uga shaqeynaya ayuu yiri dooxada gobolka Kashmir ee wuxuu yiri dadka muslimiinta ay u badan yihiin horeyna waxa la sheegay in qaybta ee gobolka Jammu ay ka degan dadka hinduuga ahi loo fasaxay sidoo kale waxa la sheegay in wali ay xabsiga ku jiraan oo ay xabsiyada dhex jiifaan ayaa la dhamaan saraakiishii iyo siyaasiyiintii ismaamul hoosaadkaasi iyo garhaan ku yimid caradka ahaa iyadoo la sheegay in dawladda dalka Hindiya ay diiday inay soo deyso rasaastii ka dhacay iyadoo aagga khatarta badan the line of control ee lock loo soo gaabiyo ee labada ciidan iska hor fadhiyaan ayaa iyaduna darsatay ciidanka dalka Hindiya ayaa qirtay in ciidamo laga dilay shalay galab goortami ayaa sheegay in xalayto oo dhan ay dhacay madaafiic waaweyn labada dal waxa ay ka digeen in arintu ay
سيدر سكرتو أفيان كعيدن كميلتري جاي دل كاسي هندية أولي هذا عمان أنن أيه وحاء وشجعي إن عيدن كودو أي لكل من ويري هنتو قشو أيه قو أجا مرة يأيول لو يقانو نو شارع أو شجعي إن عيدن كباكستان أي توكتي وحاء وكدق إن عيدن كباكستان أي سنسي ودين كنت قاين تحوجنا أيه الكاسي كوضان هصي شيء أفيان كعيدن كقلب كسيدي دل كباكستان جرنال آسف قفور أيه وحاء وشجعي إن ميلتري جودو أيهن كو هيجن الجلي وعيد هذه أي هنددو أي سميان رقرقة غيرال استمر كأنا أي سميان إن أي فائدة إن كيف فائدستان أما إسكت ديان إن وير سوق هذا كذب وحد لكل بدونتان أيو الربح وين استمر كأنا وحد هلي دونتان أيو جواب أنا جو كيرن تاجراتك كجودها كير عور كشمير سدوك الرئيس وزراء دلك باكستان عمران خان أيه وحاء وآد وآمان جوانك كسب حي أما جوانك أها إن لافر يستو أو لقبته كلن كي قل أمانك قرمد مدوبي أرد الله حلاي كنت صنادو كذب أيو لوك أيه ستو هندية وحياة هلين إن عالم كمر كلي ودقيستو وحورا شغي إن هيد وقوين إدين عدل ماسياد دي الدوني دي وقولتش يدو قلها ماكي قرابة دي مدوبي أي كهد لين أرنتاسي وحورا شغي إن هوري وشرتي كوبية طمان قرار وقلها ماكي قرابة دي مدوبي كاشمير كسو صاري وحكو باقي إن دوني دو أي باويسو قد يد كاشمير إسلامر كانا هندي دا سيدة أي قوان أن لغي يلين لكا كلانا قد كتلفون كأيام دحوينها دل كمريكن كأوكلاح لي عمران خان دونا ترام أي أوكلاح لي إن قد يد هالكاسي كتاقن أي عن كهذا لسكو بدلي دونتو هدي أي سندقن كيدا بدلين أي يوري دولة دل كاسي هندية الدولات التركو قنا وحي قلها مانك قرمد مدوبي كعصتا إن أي لبتباران أي رهدين قلانقل كأي قرمد مدوبي كوية لكرتو كشمير وحينا شاقين إن قبل كحس إن لحصريو أي دوند أطالو أي دولات دلك هندية أي كوات كيسانا سينا أرين تطاي أرين هوسي وأي تاين سي هوسي لورد مايو دلك بريتن وحالا شاقين إن أي صوف وطاري دونتر عمتا يران دو يران إيا سيدو كلا سليد يران أما قاس يران شدال يران ده وحا اي شيغيان خبرو مركاسي دولادة كاترسان او ورقات اي قرين لهالي او اي هشي ورقيز كاد ساندي تايمز ايا وحا او شيغي ان اي دولادة دالكاسي امسان تهي ان اي قاتشان داران هلكاسي كادي عدونتو دو يران اي كادي عدونتو سيدو كالانا او شدال كو قوابس كو نقاط دونو هادي ان لقاب بحو ايا للميدوغو يورو ايا دو ان ريل لقلين ام هشيس لقلين تاسو هرايو عادوغو مراي بوريس تانسانو اه ريزو سراها كاكن اي بدليت ريس مي وربحنت وحاي شاكتي ان اي سن هبيرات ديار boqolkiiba 85 ay san diyaar ahayn ayaa la yiri baabuurta xamuulka ee dalka Faransiiska ka soo qulqula in ay bedesho kuwa ay leeyihiin dalka ayaa la yiri Britaniya sidaa daraadeedna khatar weyn ay halkaas ka dhalaan karto isla markaana dalka ay gaajo la ciiri karaan dalka ayaa sidoo kale sheegayna arinta ugu daran ay ka taagantahay gobolka dhinaca waqooyi ee noor ee waqooyiga Ireland kaasoo la sheegay in ay jamhuuriyadda inteeda kale ay u kak dhali karo qalalaas xoogan waxa haatan laga digayaa in dawladdu aysan sameynin go'aamo noocaas oo kale hase yeeshee goor si horeysay ayaa madaxa guud ee xisbiga shaqaalaha dalkaasi Jeremy Corbyn wuxuu ka digay in la buri doono ayuu yiri ninka la yiraahdo Boris Johnson hadii uu la yimaado qorsho ah in uu Britain ka saaro midiga Europe wuxuu ugu yeeray ayadoo la heshiinin goor dhawaytana madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo hoggaamiyaha Jarmalka gobolka leeyahay Angela Merkel ayaa labadooda waxay sheegeen in ay la kulmi doonaan isla markaana ay wada la yeelato aan Mr. Johnson balse waxa maasha ka saareen in aan warqada free time ke Britain oo san wada hadal dambe ku xidhnay dalka Sudan waxa ka socda baldeg xoogan kadib markii ay u muuqatay in dawladda dalkaasi Sudan ay lagu heshiiyay isla markaana waxa la sheegay in dhacyadu ay gacmaha is qabsadeen xaflad si weyn loo soo abaabulay isla markaana ay ka qab galeen madax badan oo caalamka iyo gobolka ka tirsan ayaa halkaas ka dhacday golaha military ee dalkaasi ayaa talada ugu dambeyntii ku wareejiyay dawladda raidka ayadoo dastuurkiina lagu dhawaaqay in la qoray jaranka ciidanka ciidanka qalabka sidii dalkaasi jeneraal maxamed xamdan dagaalo ayaa waxa uu u saxayay dhinaca military halka uu u saxayay dhinaca mucaaradka iyo dadka mudaharaadka wadeena axmed al-rabiic oo sheegay in uu wakiil ka yahay ururka la baxay alliance for freedom and change markii dambe isugu yeeray the force of freedom and change ee ffc loso gabi waxa goobta ku sugnaa ra'iisul wasaaraha ethiopia dr abi axmed madaxweynaha kenya uhuru kenyatta madaxweynaha koonfurta sudan salva kiir wasiirka arrimaha dibadda dalka dalkaasi turkiga maflad kafs ogl iyo xubno kale oo xubno sharafeed iyo dadyo kale oo ka socda caalamka waxa halkaas laga dhawaaqay in dawladdu ay noqon doonto tan iyo wixii ka dambeeyay wax loogu yeeray dawladda gan xasiloon iyo dal markaasi gacmaha is qabsada dalka ayaa waxa la sheegay in ay tusaale wacan u qaateen wixii ka dhacay ayaa la yiri masar iyo liibiya masarna waa tii cagta la mariyay boqolaal qof oo rabac al-adawiyya ku sugnaa liibiyana waa taa dagaalka gacanta la isula tagay ilaa hadda uu ka soconayo sida daraadeed waxa ay soo daan intu dhamaanada soo gudhunkadeen
ayaa liiri inay wax ku qaataan waxa dariskooda ka dhacay iyo waxa ka soconaya. Halkaan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee rais wasaaraha yahuudda iyo madaxa guud ee ururka la yiraahdo Xisbullaana hadalo adag ayay is dhaafsadeen. Rais wasaaraha dalkaasi yahuudda Netanyahu ayaa si carar leh uga jawaabay qodobad toos u soconaysay oo TV-ga Al-Manar laga sii daayay, kaasoo lagu soo bandhigay awoodda kooxda Xisbullaah iyo sidoo kale lagu xusayay dagaalkii muddada dheer soconayay ee sanadkii 2006 ka dhacay ama ka dhacay Israa'iil oo Yahuuda iyo Xisbullaah oo Shiica. Dagaalkaas horta waxa ku dhintay 1200 oo qof oo u badan shacab reer Libnaan, waxa sidoo kale ku dhintay 160 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, kuwaas oo 160 askari oo Israa'iiliyiin horta 160 qof oo Israa'iiliyiin oo u badan askar ayay ahaayeen qaar ba shacab ahaa, maadaama magaalooyinka qaar kood ay duqaysay Xisbullaah. Hase yeeshee Xasan Nasrallah qudbad uu ka jeediyay halkaas ayaa waxa uu ku dhawaaqay arin cusub, wuxuuna sheegay in militariga Xisbullaah uu horumar sameeyay. Wuxuu yiri dagaalkii Agoosto ee 2016-17 sanadood ka hor waxaanu ka baranay ayuu cashar aad u weyn, kaasoo ah ayuu jilaaca iyo nuglaanta ayuu yahuudda. Sidaa daraadeed waxaanu bedelay ayuu dhamaan ayuu militariga iyo qaabka ay yihiin. Haatan waxaan awood u leenahay ayuu in aanu badbaadinno tuulooyinka iyaga, xuduudayada, magaalooyinka iyaga iyo hawadayada. Hadii Israa'iil ay mar dambe soo gasho ayuu Koonfurta Lubnaan, waxaa toos uga daawo doontaan ayuu oo toos caalamka looga daawo doonaa buu hoobitaanka iyo burburka ayuu bridge-yada waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay ku toqdo ayuu yiri. Hase yeeshee Ra'iisul Wasaaraha dalka Yahuudda Netanyahu ayaa sheegay in khudbadda ugu dambeysay Xasan Nasrallah aysan cabsi geli doonin. Waan ognahay ayuu yiri sababta aad ugu nooshahay ayuu yiri god hosti, asagoo markaasi u jawaabayay isla markaana WhatsApp-ka statement uu war qoraal uu soo mariyay ku sheegay. Wuxuu yiri waad ogtahay inaad baxsatahay. Hase yeeshee khudbadda hore ee Xasan Nasrallah ayaa ku jirtay inuusan baxsatahayn isla markaana uusan god ku dhuumanaynin dhulka hoosta ku yaal. Wuxuu yiri waxaan sameeyaa dhamaan dhaqdhaqaaqa caadiga ay hoggaamiya sameeyo, waxaan si qarsanaa ayuu yiri sirtayada, waxaan sidoo kale aysan taasi iga joojinayn ayuu yiri inaan ciidanka indha-indheeyo. Wuxuu sheegay in ciidanka Xisbullaah uu ka daran yahay sidii hore isla markaana 10-20 yahuudda u dhigi doonaan intaan ku joojiya dabaasha qiimaha leh. Faafinta wararka warbixinaha dhinaca dimasiyada waxaa geynaa tan iyo intaan isarki doonno. Amaano Allah.